waxaanu ka mahadcelinayaa waqtiga dheer ee adag ee nala qaadateen iyo xaaladda adag ee intii naasoo mas-uuliyiini maanta aad isugu timaadeen. waxaan idin leeyahay waxaad qabateen shaqo adag, laakiin waxaan leeyahay shukr cala alwaajib. waxay risaaladaad qaadateen waa idinka mahadcelinaynaa, laakiin waa mid la isku wada leeyahay. ku soo dhawaada dhulkiinnii iyo dadkiinnii oo idin sugayay cid waliba iyo munaasab kasta iyo magac kasta oo ku fadhido inta loo timid iyo kuwa naga maqanba iyo kuwa nagu fikirkaaba. intaa haddaan ka gudbo, dowlad goboleed Jubbaland waxay leedahay khudbadii xilliga tartanka ayaan ku sheegay ujeeddada iyo danta iyo waxa aan anagu doonayno, taasoo ahayd inaan mar walba ka shaqaynayno dib u heshiisiin, isu tanaasul, isku xidhnaan iyo wada shaqayn. waa halhayska ay leedahay Jubbaland mar walbana amida iyadu u taagan tahay. waxaan ballan qaaday inaan dhammaystirayno sistemka dowladnimo. waxaan ognahay Soomaaliya sistemka dowladnimo ay qaadatay saddexda leeyara ee dowladda federaalka, dowlad goboleedka, iyo midda la dhisaya kaunsilada ama dowladaha hoose ilaa heer degmagaalaysa inaan dhammaystirno. oo aan doonayno, sida asxaabta qaarkeed ay ka hadlayeen, inay noqoto xilligan waqtigiisa kale waxa laga hadlayo doorashooyin ka dhaca ilaa heer degmo oo guddiga xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland ay ku hawlan yihiin sida ay deegaanada uga dhisi lahaayeen maamulo, maamuladaas oo qori sudiid ku shaqayn doono haddii aynan kuwa deegaanada jooga xuquuqdooda helin, ta dowladda goboleedkuna ayna helaynin, ta dhaxana ayna helaynin, inay noqonaysa jaranjaro isku xidhan. waa siyaasadda aan leenahay ee aan doonayo inaan xaqiijiyo sannadaha soo socda haddii Ilaahay nala garabgalo, oo aan doonayno wejiga maanta aan ku jirno mid ka bedelan inaan gaari doono. aanan codsanayo dadka reer Jubbaland inay nagu taageeraan, nagu garab istaagaan, idinkuna aad markhaati nooga noqotaan. waxaa ka mid a Jubbaland aasaaskeedii hore oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, Cabdikariinna uu ahaa wasiirka arrimaha gudaha. waan garanaynaa intii aan soo maray iyo barosaaskii iyo sidii lagu dhisay iyo dhibkii aan kala soo kulanay. waxaan uga mahadcelinayaa qaabka loo dhisay isteediyada iyo sida loo dhammaystiray dowlad goboleedyada iyo marxaladda lasoo gaarsiiyey. waxaa marka aan xilligaa ku gaadhnay waxaad garanaysaan inay ahayd dib u heshiisiin dadkii aan isu keenay oo annagii iyo dowladdii jirtay xilligaa aan isla qaadanay, 7 madaxweyne sheeganaysa iyo intaasoo isku calaamashatay iyo intaasoo la maray intii laysu tanaasulay in laysugu yimid oo layidhi war Soomaali kugusan kugusan iyo walaala waxay ku dhaanta ma jirtee, aan si walaalnimaha wax ku raadin. maantana waxaan leeyahay way ka yar tahay tii hore, tanaa ka fudud markaan Jubbaland dhisay. midda maanta aan ku jiraa ka fudud, waayo taasi waxay ahayd fikir kala duwan oo dad badan oo kala duwan ay ku hadaaqayeen, laakiin tan abtir bay leedahay iyo sumad. sumadday leedahay waa dowladda federaalka iyadaa la rabaa inay xalkeeda keento, saaxiibada aan isaynana iyo waxa xilfi la tahayna inay keento. intaan isu nimaadno aan gogol ku wada fadhiisano oon isu nimaadno oo dib u heshiisiin iyo wada hadal waxba lagu dhameeyo. waxaan hore u ballan qaaday dowladda federaalka inaanan diidanay dhibaato aanan ku haynin wada hadal iyo isafgarad iyo isafgarasho iyo heshiis iyo isu tanaasul inay tahay waxa dowladnimada Soomaaliya ay ku waxaysan tahay. haddii siyaasadda la fiiriyo, qof waliba waxa uu rabo dantiisu ma u hirgelayso, qof walbana rabitaankiisa ma aha dowladnimadu. dowladnimadu waa waxa isku keen wadi kara, isu keen hayn kara, ina wada midayn karaya middaa in laga wada shaqeeyo. sidaa daraaddeed aabbaha iyo wiilka, qofka waajibku uu saaran yahay waa aabbaha ee garanaya wiilkiisan waxa ka maqan iyo ubadkiisu waxay tirsanayaan. waxaan leeyahay markaa khalad kasta oo dhaca dowladda federaalkii manzilata abbay taagan tahay iyadaa laga rabaa inay sixitaan tanaasul, wada hadal, isu dhimrin ay la timaado.
waxyaalaha hadda dhaqamada qaarkood ay jirana waa waxaan soomaaliya xal u ahayn oo calaacalku hadduu sii socdo uu sii xumaan karo. waxaad garanaysaa burburkii dowladnimo ee soomaaliya wixii sababay. maanta qof kasta oo soomaaliya joogay oo muddadii burburka joogay oo dhex joogay oo wixii waddanka ka dhacayay ogaa, oo waxa ugu sahlan ay tahay cabdiraxmaan shakuur laba kooxood oo magaalada kuwa joogay kuwa kale raashin isu weydiinayay oo marxaladaha aan garanayna aan la soo maray oo aan xamar garanayna waxay soo martay. qof kasta oo jooga oo dibadda ku maqnayna waddanka joogay wuxuu ka daqanayaa tallaabo kasta oo qalooc yari uu galo. sidaa daraaddeed waxaan leeyahay madaxda soomaalida, waan idin jecellahay, waan idin soo dhoweynaynaa madaxda iyadibaatiin, waan idin ixtiraamaynaa, mas-uuliyaddiinaan idinku dhowraynaa. laakiin garta haddaydaan idinku ogeyna dadka dib u weydiiya waddankani waxa uu soo maray, taariikhdiisu waxay ahayd, waxa ka iman karaya cidhibteedu meesha tegi doonto. xaaladda siyaasadda waxaa lagu jiraa xilli adag oo ay jirto kala qaybsanaan iyo hardan siyaasadeed oo weyn, laakiin waxaa hubaala in soomaalidu ay isku khasban tahay, kala maarmaynin, isuuraynin, ismuwarta tahay oo meel ayna kala tegaynin. marnaba waxaad arkaysaa ninkii ka hadlayay ee gobolka Wajeer, countiga Wajeer kuxigeenka ka ah, inuu Soomaali yahay, yaftakhir, uu ku faanayaa inuu Soomaali yahay, waxa uu qabo, waxa la ahaa, siday ahayd buu dareemayaa. xaggeed umalaynaysaa inaan inteena kale usii kala tegin. calankan hadda lagu heesayay xidigta shanta geesiga ma jar walba inoo sameeyey 1954 marka laga hadlayo oo calanka muuna ahayn British Somaliland iyo koonfurti Italiyaan uu guwaysan jiray, maahay fikir kale iyo xulum kale jiray xilligaas. waxa dadku ay intaa u soo marayaan wax kala duwan oo badan bay ahay. aan idhaahna hadda khasaare kale lama usi sheegi karo, intaan u qaxnay baaban ku badbaadin, haddaan isla burburi lahayn ma kasii daraan lahayd. laakiin riyada xilligaa halkaa joogtay, maanta annaguna ma sii kala tegayno, meel kalena uma soconno. haddii dowlad soomaaliyeed oo sal dhigto oo wanaagsan la helana, dadka soomaaliyeed way isu buusayaano. maanta ninka jigjiga joogiyo Gaaris joogiyo qof waloo Soomaali ka Jabuuti jooga, soomaalinimadu waa wax uu ku faanayo daqayso markuu dibadda joogo. soomaali baa tahay, Ethiopia baa tahay, waa sumad aadan bedeli karin. sidaa daraaddeed waxaa maanta inala horumar oo inala gudbo inaan ilaalino waxa inaga dhexeeya. ilaahay baa soomaali inaga dhigay isku dhaqan, isku af. waxaa isu yimaada qowmiyado kala duwan oo intaas af iyo intaas oo luqadooda, laakiin waxaan u baahanahay hogaamin inaan helo alqiyaada raashida. soomaaliya maanta hogaamin bay u baahan tahay, wax kale u baahan tahay ma jirto. aan ku dadaalamna in waqtiga adayga laga bixi doono soomaaliduna ay xusuusan doonto maalin ay dhibta ay ku jirto iloobi doonto haddii ilaahay ilaah. waxaad ogaataan in ciddan waddankani dib u dhis badan u baahan yahay, dowladnimo la yagleelo iyo waddankan in dib loo ururiyo inay tahay waxa maanta inoogu muhiimsan. waxyaabaha u baahannahay in la sheego ama si degdeg wax looga qabto waxay tahay: waxa kow, bal in dowladnimadii Soomaaliya la ilaaliyo oo dowladdii federaalka ahay, dowlad goboleedyadii, siyaasiyiintii, waxa ka dhexeeya waa dastuurka, in isagii laga shaqeeyo sidii la isugu midayn lahaa ee laga wax looga qaban lahaa. haddii la helo isku, waxaa la yidhaahdaa dadkan hadda boojiska iyo meelahan ka ugaarsada waxay yidhahdaan uurkoolli baa ugaarsata. macnaheedu waa maxay? matalan markay ugaadhi doontaan, hadday laba qof iskhilaafto, hal erey isku khilaafto, oo meesha ugu fog ay joogaan, dib baa loo soo noqonayaa. oo maxaa la leeyahay, ugaadhana ma helin cadoona wiina gelaya. markaasa waxay dhahaan uurkoolli baa ugaarsata, dad isku niyad fiican baa ugaarsada. haddii la helo markaa uurkoolli niyad wanaagsan, kii dowlad goboleedka ahaa, kii siyaasiga hore ahaa, kii xisbiga ahaa, kii dowladda federaalka joogay, aanu si niyad furnaano oo uurkoolli aanu noqono, waan ugaarsan karaa, waddankeenna horumar buu gaari karaa, wax walbaan samayn karaa. markaan intaas samayno, waxaan ka shaqayn karaa waxyaalo badan oo maanta inoo horyaalo. ee marka hore aan muujinno niyad wanaag, aan noqonno uurkoolli,
maanta waxaan ugu kala maqan anaga iyo dowladda federaalka ma jirto ma jirta waxaan ku mutaysanay intaasoo caqabadood oo dhacaya ma jirta waxaan ku mutaysanay maanta in la yidhaahdo hooyada goobley ka soo tegaysay waa inay laba saacadood iyo bar soo socoto soddon daqiiqo meeshay soo soconaysay meeshay konton dollar ka bixisay inay $300 ay ka bixinayso oo wareega intaa la egelayso ma jirta sabab keenaysa in dadka la xusuusiyo waxyaalo badan oo noocaasa waxaa mas-uuliyadda iskale dowladda dhexe wax kasta oo xal iyo walaaga inay keento waxaan diyaar u nahay oon u aqoonsannahay inay waalid noo yihiin inaan anagu u aqoonsannahay dowladnimo inaanu nahay xertoodii inaan nahay shaqaalahoodii inaan nahay gacan yarayaashoodii laakiin macnuhu muxuu yahay caaq inaan noqonno iyagaa sababi karaya ilmahaaga labada ilmood ee dhashay haddaad sidan iyo sidan kale tidhaahdo adaa wax walba isaga dhigi karaya markaan intaa samayno yaa waxaan gaaraynaa markaa waxaan u baahanay waxaan aad ugu faraxsanahay in abaalmarinta nobel peace prize la siiyey ra-iisul wasaaraha ethoobiya oo maxay sababtu tahay ethoobiya iyo eritrea waxay ahayn cadal caadi aad bay u adkeed arrintooda inay isu yimaadaan oo xaaladooda la xalliyo oo la dejiyo waa waxaan aad ugu farxay noocaas intuu maanta ku xidhan yahay kii shalay shabaabka ka xidhay ee uu la dagaalamayo maanta uu hortiisa ku xidhan yahay oo haddii kiis loo haystay intay maxkamadda la geeyo gobolka ay tiri waa lagu waayay dembigaas oo warqad la siiyey la siyaasadeeyo oo kiiskii kiis aana intii lagu raadiyo la yidhaahdo haddaad sidan yeeli wada kanaad yeelaysaa oo kii shalay uu la dagaalamayo maanta uu u xidhan yahay amniga yaa ka shaqaynaya wacayo ruuxa amni ka shaqaynaya haddii loo raacayo shabaabka yuu noqonaya maalin walba waa la dagaalamnaa dagaal baana waan isdilaa meel baan isla naala ma wuxuu igu xukumayaa isa waddanka absolutely maya amniga waa inaan ka wada shaqayno markaasaan xorriyad iyo nolol u baxayno waa inaan doorashada 2020 ka shaqayno waan garanayaa aad baan ugu mahadcelinay madaxweyne anu lama soo shaqayn siyaasi hore maan ahayn faladii labada shariif iyo ragga keliya ku jiray faroolihii kuma jirin laakiin xilli dhow baan la soo qaybsaday madaxweyne xasan waxaan ugu mahadcelinayaa doorashadii 2016 markii lagu soo socday tiimkiisu oo ragga qaarka hadda aana sheegayn marxalado badan bay ka shaqaynayaan fikir badan baa laisla keenayay wuxuu qaatay wax waliba ha ka qalloocsanaatay in doorasha dhacdo waxay noqotay intaan tashi isugu nimaadno weliba aanu annagu ka aqlabiyad badanno inuu idhaahda sidaa aqlabiyadda aad u qaadatay maan idinku raacay oo ay keentay in la qaato nooca in isteedyadu ay noqdaan meelaha degaan doorashadu ay ka soo dhacayso oo intii la dhaadhiciyo halkaa la gaadhsiiyo halkii oday laga tago mayna marnayn xilligaas wuu har fadhiyaa madaxweyne xasan sheekh waxaa laga shaqaynayay extension 2 sano oo backatan oo baarlamaanku ay leeyihin madaxweynuhu adigii annagu waan israacno madaxweyne xasan sheekh geesinimu muujiyay wuxuu ihi may sharaf baan ku yimi sharaftii baan ku tegayaa ama iyadaan kusoo noqonaya taasaanu ku qaadanay waxaan maanta 2020 in doorasha dhacdo 2020 bilowgeeda waxay ku xidhan tahay in hadda laga sii shaqeeyo ama la yidhaahdo wartii 2016 waan qaadanaynaa ama la yidhaahdo may waan beekhaaminaynaa district baan gaadhsiinaynaa ama la yidhaahdo war odaygii aan idhaahno laakiin waa in tallaabo la qaato intaa in ka badan kiiska doorashadu waxyaalaha xasaasiga hadda dhibka keeni kara soomaalidana wuxuu arkay nin waliba damac baa ku jira damaca ku jira muxuu yahay dabca ku jira waxa weya wallaahi waad haddaa istaagta waad helaysaa saa rag badan oo kuda tashanayn oo laga yaabo qaarkood ra-iisul wasaare inay deydeeyeen oo qaarkood laga yaabo inayna rajaba ka qayb baan niwalba intuu soo sharxay nasiibkiisa uu ku helay lacala haddaan anaada jubbaland-taan ka tago horey u baxo inaan heli lahaa baa laga yaabo marka aan jaaniska hala balmeeyo dadka hala siiya fursadda ay leeyihiin inkastoo aanu horey aan u sheegay inaana meeshaana u socda siyaasadda inaan kusii jiran aanu rabin raalli ahaada dhammaystirka dastuur in dastuurka la dhammaystiraayo waa shay waajiba laakiin waxaan odhan lahaa warbal dastuurka ha la joojiyo faraqsigu ku jiraa dadkii lahaa ehelkii uhaa gacanta kuma jiraan odaygii jawaari aan rogrogi jiray xataa ma jiro ninkii ahaalaha unaxaystay ahaa xoosh oo isaga laftiisu dhinac ka waday wuu dhintay allah u naxariisto
cid lagu ogyahay ma jirto baligii markaasna tarada iyo xildhibaanada ku howlan iyo wasaaraddii anigu matalaadan ku lahaa kuma haysto sababtoo dowlad goboleedyadu xubnaha ku lahaayeen ha laga wada tashado ee lama hayo waxay ila tahay beryahan waxaa soo baxay wax stop la yidhaahdeen stop dastuurku intaa in ka badan ma xamili kara halkaa lagu joojiyo waxaa aada looga hadlaa dayn cafis waan soo dhawaynaynaa daynta in lanaga cafiyo oo shaqsi kastoo soomaaliya ilmaha yarka ee daynta lagu leeyahay ee uuna ogeyn wax galay aniga maanta axmed ahaan nin weyn baan ahay ilaa dowladdiio waxaan ahaa ardadii kuleejooyinka dowladda wax ku soo baratay cashuur lagu soo koriyo oo wax ku soo baratay daynta lagu leeyahay aad laygama dhaadhicin karaya haddaana dowladnimadiiyo buwaanka dib ugu noqon waxay tahay markaa daynta la cafiyayo waan rabnaa in la iska cafiyo laakiin waxaa ka horeysa wardeeqda hadda aan qaadanayno iyo daynta la cafiyayo waxa laga helayo iyo canshuurta aan qaadanayno accountability ha leelo horta ha la xisaabtamo oo waxaan aan ogaada waxaan ku leeyahay waxaad maqlaysaa 100 milyan baa qolo bixisay intaasaa la bixiyey maashaydna maalika ahli meelay ku dhacdeen war looma hayo waxbana lawaan wardayntana ha lanaga cafiyo xisaab celinna ha la helo dadkuna ha u sinaadeen taana waan odhan lahaa waa soo dhaweyn midnimada iyo wadajirka ummadda soomaaliyeed mee looga warwareega ma laha bulshadu waa inay isku mid noqoto siyaasiyan intaas waad ka wada qarabtaan mana ahan si qof ama qaar inaga mida u rabaan inay wax u jiraan waxa la rabo waxay tahay wax guud oo innaga inala wada jira oo aan u wada baahannahay waxaan ku wada gaari karaa wada shaqaynta iyo isu dhowaanshaha isku bursoneed qolada la yidhaha international community juhdi badan bay soomaaliya geliyeen wax badan bay qabtay waan u mahad celinayaa juhdigay geliyeen dhaqaalahay ku bixiyeen laakiin hal baan rabaa inaan wax yar ka hoos ilaahdo safiirada iyo baasha caalamka dadka matalee nin walow adiga CV-gaaga iyo intaan joogo waxba ina dhicin ha ka dhigin waxa dhabta ee waddanka ka jira intaad ka hadashaan boolisiga waddanka iyo wanaagaad uga tegaysaan ka shaqeeya laakiin ha ka shaqeynin axmed raalleha kaa noqdo iyo hebel raalleha kaa noqdo kana kaa noqde waxaa laga shaqeynayaa ha noqoto wax noocaasa laakiin guud ahaan waan uga mahad celinaynaa weliba tallaabooyinka ay qaadaan iyo maanta siday wax u jiraan iyo inay dareemaan bal waddanka dhibaato inay ka jirto aad baan ugu mahad celinayaa waxaana leeyahay markaan asi jubbaland-nahay waan soo dhaweynaynaa cid kasta oo maanta wanaag nagala shaqaynaysa oo diwaajisiin nagala shaqaynaysa oo canaanaan leenahay noo sheegaysa oo wax aan ku khaldannahay naga qabanaysa laakiin waxaaba inta badan soomaali baan uga baahanahay beesha caalamka laakiin intay leedahay waan siinaynaa amisoon waa loo mahadceliyey horena waa loogu mahadceliyey mahadcelinteeda waxay asal u ahayd inay dhiiggooda iyo naftooda u hureen waxaan rabaa ciidanka amisoon inay taariikh soomaaliya uga tagaan ma aha inay joogaan oo dhufaysyada ku jiraan waxay u baahan tahay inay tagaan oo soomaaliya ay uga tagaan wax fiican oo ciidan soomaaliyeed oo dhisan oo hubaysan oo tababaran oo lagu wareejiyo oo laga tago laakiin hadday noqoto ciidankii soomaaliduna inuu bannaanka ku baaba'san yahay iyaguna ay tufaaxa iyo qaraha iyo limbabeelmada dibadda looga keena lacagna la qaato macno badan ma samaynayso legasiga aad ka tegaysaa ma wax dhibaysee ciidan soomaaliyeed annagana nagu canaanta weliba si culayska aan u dareenana waardiyayaasha badan ee meelo badan saaran aad ilaalinaysaan intaad ka gudubtaan isku tashada dhahaa anoo idiin mahad celinaya haddana hawshaha laga shaqeeyo midnimada shacabka soomaaliyeed waxaan rabaa inaan mar labaad iyo mar saddexaad ku celiyo hal la xoojiyo waana muqadas meel looga wareegana ma laha waxaan u baahanna waxaa loo baahan yahay in si tixgelin leh iyo dulqaadasho leh iyo isu talaasul leh aan uga wada shaqeyno wax kasta oo ummaddeenna isu geyn karaya waxaan rabnaa inaan difaacno wax kastoo qadiyadaha dalkeenna iyo dadkeenna ay wax ku noqon karaan aan gacmaha isqabsanno si aan u guulaysano dalka soomaaliya ayaa allah idinku wada abuuray meel aan kale aadnana ma laha iska daa soomaaliya derisyada kale leenahay waxaa la yidhaahdaa deriskaaga aad uma samaysatid ilaahay baa kuu sameeyay kuwa aan leenahay laftirkooda yaa waxay tahay inaan u baahan nahay
inaan garanno deriska aanahay waxay noo yihiin. Waxaan rabay inaan u mahadceliyo oo salaantana ku daro waftigii ballaarnaa ee Kenya inooga yimid ee uu hogaaminayay majority leaderka Aadan Barre Ducaale ee uu ku jiray Yuusuf Xaaji oo inta badan ahaa mas-uuliyiin oo aan odhan karo waxay waqtigooda u soo bixiyeen wax badan u soo qaateen inaan nagala qayb galaan culayska iyo waxa aan ku jirro uuna idiin caddaynayay waxaan marar badan maqlayaa Jubbaland Kenya ku darsanaysa iyo xagga u socotaay waxyaalaha saadiirta inta badan meelaha lagu riyoodo halkaa ka oo Soomaaliya ka mid ah meel loogu ogol waxaan in badan ka hadlay oo mar laga hadlay xuduudka Mandheera iyo xuduud laga wada hadlay waxaan lahaa wararka federaal baa iskan iyadoo hadda dhibka annaga uu nagu dhacayo yaa waxaan leenahay waa federaal issue aniga ma lihi shaqadayda ma aha ma aha inaan Soomaali ku waxayna noo qaab u sameynayna iyaguna halkaa ka Soomaaliyana uga socdaan wixii labada dowladood ka dhexeeya wax iyaga ka dhexeeya dowladaha ka wada hadlaya dariiqa ku wada hadlaya iyaga yaqaan taas mas-uuliyaddeeda aniga ma aha waxaan ugu mahadcelinayaa wanaagga iyo ciidankooda iyo waxay nala qabteen iyo kuwa kale aan Soomaali nala joogay intaba arrimaha amniga horaan uga soo hadlay waxaan rabaa inaan ku gunaanado Jubbaland waxaan intiinaan ka ballan qaadayaa hortiina inaan ka shaqeyno isu keenis iyo nabad saaxiibadayda maqan aan si kastoo ku raadin karo ku keeno aan midayno oo dadkaas iyo waxay tabanayaan aan ka jawaabo laakiin tabashada Soomaalida inaad dhegaysatood in wadan mooye waxaa adag inaad mar walba jawaabtooda aad bixiso laakiin intaan dadaali karo waan dadaalaynaa idinkana saan shalaba idinku sheegay qof kastoo wax tabanaya anu macsuumay qof macsuumina ma jire qof walba wuxuu tabanaya waxa la sheeganay in laga wada shaqeeyo Soomaaliya meesha ku socoto waxay ila tahay dib u heshiisiin iyo wada hadal iyo isafgarad baan ku baaqaynaa dowladda Soomaaliya waxaa lagu baaqaynaa madaxweynaha ra-iisul wasaaraha saaxiibkay abshir oo hadda wakiilka guddoonka baarlamaanka waalidiin baahanahay madaxda iyadiibaa tihiin aan isa saxna noo imaada waxaan ku kala khaldan aan isweydiino inaa war cidina dhexdhexaadin aan isu dhimaano haddaad soo hagaagi weydaan waxba dhimale annaga idiinsu hagaagayne meeshaad rabtaan iyo ciddaa dal moodaan oo dhammaan isugu tegaynaa laakiin mar walba anugu waxaan ka jeclaa shee walba soomaalinimada taasaanan qadarinaya aan soo dhaweynay Jubbaland maanta waxay diyaar u tahay inay deegaanada maqan u xoreysato midnimadeedana ilaaliso maamulkana dhaadhiciso dowladda federaalka ana ay la shaqeyso wixii khaldana la iska qabto gogasha Jubbaland taalana waa mid Soomaaliyeed u taala maalintii loo baahdaa lagu wada hadli karaa gogol nabadeed baa taala waa lagu wada hadli karaa iska daa hadda in aniga iyo dowladda dhexlana dhexdhexaadiye dowladda dhexe iyo khaladaadkeeda ciddii wax ka tabanaysiiya dadka ay wax ka tabanay inaan dhexdhexaadiyaan xataa diyaado marka aad baad u mahadsantii aad baan idinka mahadcelinayaa wabillaahi tawfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu